funciona bien. Una iguala a luz, se camala tan. Yo ya en verano como de un maanta waxaan kooban soddon sano ka hor ayay noloshu ku midoobeen wariyaha caanka ee Cabdisalaan Hariiri iyo xaaskiisa Asli Jaamac Qadari. Maanta heestan loogu talagalay ayaa baraha bulshada la soo dhigay iyadoona noqotay hees aad iyo aad loo wada jeclaystay. Soddon sano inta kuma taallo waa intay Soomaaliya burbursan tahay 1991 bishii Julaay dhexdeeda ayuu guurkoodu ka dhacay dalkaasi Ingiriiska. Waa wari Cabdisalaan Hariiri iyo xaaskiisa Asli Jaamac Qadari. Soomaalidu waxay tiraahdaa jacaylku waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tuuro qalbiga qofka, waxa uuna ka mid yahay raxmada iyo naxariis u gaar ah qofkii. Waxaana dareemi kara qofku uu haleelo watu abwaasangub horey uu yiri, haddii aan jecel jirin nimca laguma joogeen. Asli iyo Cabdisalaan waxay ahaayeen dhalinyarada soo kacday dhammaadkii sideetameeyadii, iyagoona ahaa xilligaasi markay isguursanayeen dad aad u yaryara da-aada labaatameeyadana ku jiray, halka maantayna ay ku jiraan da-aada kontameeyada labadoodaba. Asli iyo Cabdisalaan ayaa isku dhalay saddex caruur ah, laba gabdhood iyo hal wiil, waxayna inta badan cimrigooda ku qaateen gudaha Soomaaliya iyo dalkaasi Ingiriiska. Wariyaha caanka ah ee Cabdisalaan Hariiri waxa uu dhashay dalka, waxa uu ku dhashay magaaladaasi Hargeysa 1966, waxa uuna sidoo kale ayraade uu ku dhashay magaaladaasi Hargeysa wuxuu ku noolaa magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, maadaama uu la socon jiray ama ula guuri jiray aabihiis oo ahaa qof u shaqeeya ama ka mid ahaa shaqaale weynihii bangigii dhexe ee dowladdii federaalka ee ayraade dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Cabdisalaan Hariiri wuxuu ka mid yahay wariyaasha lagu kala jecel yahay dalka gudaha Soomaaliya iyo dibaddiisaba, iyadoona inta badan dadku ay xiiseeyaan barnaamijyadiisa ku saabsan dhaqanka iyo dalxiiska ee uu buxo ceygeyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadaasi Soomaaliland haatan loo yaqaano. Cabdisalaan Hariiri haatan waxa uu dabaaldegayaa 30 sano isaga iyo xaaskiisa. Ma fududo in qoysku ay 30 sano isla nooladaan welina is jecel yihiin, waxaana laga helaa oo keliya qoysas dhifa oo Soomaaliyeeda. Cabdisalaan Hariiri ayaa saaka soo bandhigay una mahadceliyey dad ay ku jiraan dadkii alifay heystan haatan aad soo maqasheen. Uu ku sheegay inuu alifay Maxamed Yuusuf Bidiid Badda, iyadoona erayada uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey nin lagu magacaabo Maxamuud oo laaxanka iyo luuqadaba raaciyey, iyo Haboon Cabdalla oo ahayd gabadhii suubisay muuqaalkii quruxda badnaa ee aad daawanayseen. Cabdisalaan Hariiri ayaa ah wariyaasha farakuturiska ee Soomaalida ee inta ay Soomaalida degto, ee 5 meel ee Soomaalida ay degto aad looga jecel yahay, ahna wariye aan dhibaato ku helin bulshada, inta badanna aan ka hadlin arrimaha siyaasadda oo ah midda lagu naco ama lagu soo dhaweeyo markii ay ka hadlaan wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa Maxamed Alfa, waxaynu leenahay hambalyo hambalyo. Soddonkan sana wada nooleedeen iyo soddomooyo kale, Ilaahay cimri iyo caafimaad ha idin siiyo, sidoo kalena Ilaahay ha idin siiyo owlaadiina baari ha idinkaga dhigo, sidoo kalena jaahilkiinii guulaystayna Ilaahay ha sii taaba qaado. That's why I'm a friend.